beelaha caali saleeban ee gobolka bari oo maalmihii ugu dambeeyay kulamo uga socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa soo saaray warmoltiyad oo uga hadlayeen kulamada uga socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari Yuusuf Cabdi Shiraay ayaa warbixin inoo diyaariyay kulankan ay isugu yimaadeen beelaha caali saleeban ee deegaanka gobolka bari ayaa muddo uga soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari waxaana gabagabadii shirkan oo lagu soo afmeelay magaalada Boosaaso ka qayb galay oqaal iyo wax garad ka tirsan beelahaasi ugu horreyntii shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyad ka kooban dhowr qodob iyadoo looga sheekeyay xaaladda beesha iyo waliba baaq ay u direen xukuumadda Puntland waxaana warmurtiyadkaasi warbaahinta u akhriyay injineer Cabdiciis Faarax Haaj Saciid baaq iyo war saxaafadeed ay soo saareen beelaha Cali Saleeban shirar ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka culimaadiinka aqoonyahanka siyaasiyiinta iyo ganacsatada beelaha Cali Saleeban ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin koow midnimada beelaha Cali Saleeban labo xal u helidda shaqooyinka soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanada beeluhu deegaan saddex horumarka deegaanka iyo guud ahaan xaaladda ammaanka ee dalka wada hadal dheer iyo falanqayn badan kadib waxay beelaha Cali Saleeban isku raaceen qodobadan hoos ku qoran qodobadan ayaa waxay ka kooban yihiin 18 qodob qodobka koowaad beeluhu waxay si buuxda isugu raaceen in midnimadooda iyo wadajirkoodu yahay muqaddas iyo lama taabtaan labo beeluhu waxay isku raaceen in beelaha kale ee ay walaalaha yihiin ee ay wada degaan Puntland ay si nabad ah kula noolaadaan wixii shaqaaqa ah oo ka dhex dhacana ay ku kala qaybsadaan si waafaqsan shariicada Islaamka saddex beeluhu waxay isla garteen in beeldaajaha beelaha Cali Saleeban beeldaaje Maxamed beeldaaje Ismaaciil Cabdullaahi la caleema saaro kowda bisha koowaad ee sanadka 2017 afar beeluhu waxay doorteen guddi ka kooban 22 xubnood kaasoo matala danaha beelaha Cali Saleeban afar beeluhu waxay ku dhiirigelinayaan jaaliyadaha beelaha ee ku nool qurbaha in ay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda iskuna xirmaan kana qayb qaataan maalgashiga iyo horumarinta dalka gaar ahaan deegaanada ay ka soo jeedaan maadaama ay dowladda Puntland ka gaabisay wax ka qabashada deegaanadaas beeluhu waxay cambaaraynayaan dhacdadii foosha xumeyd ee lagu dilay dhalinyaradii baadidoonka ahayd taariikhdu markay ahayd 15 bishii 2016 agagaarka tuulada Jidad waxayna u soo jeedinayaan cuqaasha iyo waxgaradka beesha ay ka dhasheen dadkii falkaas geystay in ay si degdeg ah wax uga qabtaan arrinkaas sideed sidoo kale waxaan si weyn u dhaliilaynaa sida ay uga aamuseen guddigii dhexdhexaadinta ka waday beelaha walaalaha ah ee wada dega gobolka Karkaar dilkii u dambeeyay ee ka dhacay laguna jabiyey heshiisyadii iyo garwadeenka ka ahaayeen beesha haddaba baaq bay soo saartay Puntland waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Puntland inay midoobaan kana shaqeeyaan amniga iyo horumarinta dalka dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulka Puntland in ay gutaan waajibaadka ka saaran diinta dalka iyo dadka una gudato dowladdu si xilkasnimo ku jirto sidoo kale waxaan si gaar ah ugu baaqaynaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in uu fuliyo ballamihii faraha badnaa ee uu shacabka u ballanqaaday kuwa hore iyo kuwa dambaba waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland in uu wada gaarsiiyo dalka mashaariicda horumarineed ee dalka laga hirgelinayo iyo deeqaha caalamiga ah ee magaca Puntland ku imaanaya goboladuna ay noqdaan kuwo u siman horumarinta iyo fursadaha jira waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Cabdiweli in uu wada hadal degdeg ah la furo mucaaradka dhalinsan maamulkiisa uuna xaliyo tabashadooda isagoo adeegsanaya xigmad iyo xilkasnimo una maraya dariiqa ku habboon si looga baaqsado burbur ku yimaada wadajirka iyo midnimada Puntland intaas kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka guddiga beelahaasi Caaqil Saciid Xuseen iyo guddoomiyaha guddigaasi Annabadoon Shuxle iyagoona soo dhaweeyay qodobada soo baxay ummadda halkan dhulkan degan iyo degaamada
iyo dadkan ilaahay dhulka isugu keenay waxaan u baaqaynaa inay ku wada noolaadaan nabad oo la joojiyo colaadda iyo dhibta cidda wadaa iyadaa taqaan inay joojiyaan dhibta faa'iida dhibtu ma leh horumarna laguma gaaro waxaa lagu gaaraa cadaab iyo abaar iyo dayac iyo silic iyo fakhri intaasa lagu gaaraa waxaad moodaa maanta inay joogtaa soomaaliya maadaama uu ka baxayo ilmihii 25 ka hooseeyey insha allahu baaqaas maanta la soo jeediyey waa mid ka soo wada baxay hadduu isin yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu ganacsadan yahay iyo hadduu dibadda jiro iyo hadduu dalka joogaba insha allahu waa babaaq maaragtay wada tashi muddo dheer lagaga fiicnaayey barbar yaac ma jiro waxa weeye go-aan baa la qaatay guddi baa loo sameeyey hawsha insha allahu waxaan rajaynaynaa cid kasta meesha xubintay ku leedahay inay maaragtay gudato baan rajaynaynaa mid maamul iyo mid isin iyo mid ilaahkulluba iyo mid qabaayil mainmalba ujeedada iyo hadafku waxa weeye wanaagdoon weeye beeshan ayuu muddo shir uga socday magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waxaana nuxurka shirkaasi uu ahaa baaq ay u jeediyeen dowladda oo ay arrimo kala duwan uga hadlayeen yuusuf cabdishire SBC boosaaso